gudoomiyaha degmada Birdaale Maxamed Isaagar Cabse ayaa saaka waxa uu soo kormeeray beeraleydii saameeyay ayaxa isla markaana dhibaatooyin aad u baahsan u geystay waxaana beeraha uu socdaalka ku soo maray ay ahaayeen anta u dhaxeysa deegaanka Goofgudu iyo degmada Birdaale ee gobolka Bay asaga oo ka wareysanayay dhibaatooyinka ay u geysteen beeraleyda ku dhaqan deegaanadaasi ayaxa maadaama muddooyinkii la soo dhaafay ba ayaxa dhibaatooyin aad u baahsan uu ku hayay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya isla markaana ay ka cabanayeen beeraleyda deegaanadan gudoomiye maxamed isaagar cabse ayaa waxa uu baaq u diray hay'adaha caalamiga ah inay gurmad la soo gaaraan dadkan maadaama dhibaatada ay waxa uu geystay aad u daran tahay isla markaana dadka deegaanadan ay ku dhaqan ay noloshoodiba anta badan ay ku tiirsan tahay beeraha iyo xoolaha nool xoolahi imadooyinkii la soo dhaafay abaarihi ku soo noqnoqday dalka Soomaaliya ayaa xaalufiyay iyada oo dhibaatooyinka hadda taagan ay yihiin ayaxan iyada oo dadkan beeraha ay sugayeen muddo 3 bilood ah isla markaana ay tacbayeen dhibaatooyin sujeesidi ay ahay dadka haye maray deegaanada Koonfur wal khaasatan intii dhaxayd weejiga ilaa iyo ilaa iyo ilaa qasadeer uu kaasno u soo maray marka hadii aragay tan kulli miyiga iyo dadka kaasoo maray kuur galaanay dhibaatooyin ay xatay soo suubi shacabkii isu dhibaateen oo suugaan daama sadex bilood iyo fasal ku sugaayeen sidiyas bilood wala sugaayeen oo sidoo ku baabi wali in ka baaqana hay'adaha samafalka iyo hal deeran deegaanadu gurmad oo shacabku badbaadiyo dhibaatadii soo gooray hadda dhulku wali waan dhaxay dhulku guud guud gaar ahaan aragay halkan ilaa Birdaal la tumayay insha Allah ta'ala illa awwalak illa iyo qas illa yufida tumayda mari marka hay'adaha samafalka linka baaqana iyo hadir siyaan maadaama masiiba inta deegaanadu wali dhibaatay nimanta cadaw ka hayay diin laawyaal ka hayay oo dalkii diinta ku duuleen dhibaatadii ka hayay wali ka daramay halkaas ayaa xasan ka darami marka dhamaan hay'adaha samafalka wali ka baaqanay in deegaanadu guud ahaan baan ku wadalo oo qasab dheer haafadi oo weejid haafadi oo Birdaal haafadi oo ilaa deegaan guud la oodiin ku dhon oo meel isdaaf mila marka dhanka kale ciidamada dulmadiid ayaa howlgal ka dhana ala shabaab waxa ay ka sameeyeen anta u dhaxeysa deegaanka Goofgaduud Buurey iyo sidoo kale degmada Birdaale ee gobolka Bay iyada oo anta badan ay ahaayeen ciidamadaasi muddadii ay howlgalka ku jireen kuwa si dhab ah ugu qorgalayay anta u dhaxeysa Birdaale iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada degmada Birdaale Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV-ga caalamiga Star TV degmada Birdaale gobolka Bay.